اللي هو الشرقرية بالعول، الشرقرية الشرقرية عو عو برنامج هو أرمح حساسية اللي قال لي. وعليكم السلام. عو أرمح حساسية وتاجن أختي حاضر كان يلا قال لي فضل الشرقرية ودك لو قرمدة قلت دو فاندو كل عين لو قرمدة برنامج كان الشرقرية أرمي حزازية أي عاون هينا حب بدن أو ساك دقالة دي دعي دل كان هلو قرمدو خسارها يو لباتو دول كي مرايسو يعدي قردرة لهايد يعدي قولي ستي أيان كود بينا عاو هلكن فضلا الشرقرية ودلك القرمدة قفلوا واحد كوجو قرمة كرتوا دتك دوفانا دو كده عينا قفلوا واحد غير قادو قفلوا السومالان درا قف كستو عري تاس عدم قيساي والسومالان كنولي هكا غير قادو فلان جير قرية برامج كانوا كالينا واحد ويان دقالك ساكت كرق العي موضوع كركو قران خسارها بودلان سو غاري حق حالد واي مرايسو وجيده دغال كاي كاليده بودلان فضلان ددكا ابا ان دوفانادو كو دحينا هلو غورمدو برنامج كلا دمانتي ولا شير غريا qofkii xog haya ee wadanka gudhiisa jooga taleefanka kor ku qoran uu ka soo wactami kara wixii xog ee uu hayaana halkaas uu ka soo gudbin doona soo dhawaada dhamaantii wala share gareey fadlan fadlan share gareey please si ay u gaadho arintani bulshada reer Soomaaliland ayaa loo baahan yahay fadlan share gareey oo dadka duufaanada ku dhaceena haloo gurmado fadlan haloo gurmado dadka duufaanada ku dhaceen dhamaan xeebaha Soomaaliland ku nool iyo goobaha kale ee xeebta aan ku oolin ee duufaanada gaareen fadlan walaal maqliyaa maleenaya فضلاً شير قرية وواكا قاضي عب السمد عالهاية وواكا قاضي عب صبر سوى دواز شير قرية فضلاً هراب شير قرية فضلاً وقولوا يجيني ريبونا برطة الشير كما تحشوطان dadka kala ba share gareey reer Soomaaliland dhamaantii hala share gareey barnaamijka xogta rasmiga ah iyo guulaha iyo khasaaro walka marayaan ayaan caawa ka warameyna hala share gareey soo dhawaada Cabdirashiid Maxamed Baradheewaad baan kaaga qaaday gudoomiye soo dhawow shergreya awa xog badan baro hayna xogtaasan la wadaageyna mujtamaaca la dhan habaabinaayo iyo eebeenta iyo malaawaalka loogu sheekeyo ayaan caawa u soo bandhigeyna dadka xogtuna ma aha wax la iska sheeg-sheegayo iyo wax qof wuxuu jecel yahay iska oranayo laakiinse waqti badan iyo juhdi badan baan ku bixiyay maanta sidaan xogta u ogaan lahaa xogtiina halkaas ay ku qoran tahay marka waan is ogeysiin doonaa waana liiniga dhici doonaa siday wax u dhaceen fadlan shacabkuna ha u gurmadaan walaaladooda dhibaatadu gaadhay ee duufaanadu haleeshay ha loo gurmado dadkana ha loo gurmado dhinacna ha loogu soo jeesto
سيدي ليس كدو فاعلها إسو ملان لو لدو فاعلها بان باي نقد نوايا سوشيال ميديا بان بان تودي كتوي كروين دان دان سيوغي بان ايا مين لغا فردي واي حقيقة رسميقة اي آنو هاينا بانو صوبر ديگانا عاو إن لفانا نما فعلو وحادنا هاينا ناس شاكتا ما فعلو قرحيا هاينا ناس شاكتا نما فعلو بركا عاو حقيقة بادن بان بناكا كينينا فضلا شير غري قف كستو هالكا سوق غلي اما ايو جرا اره سوما لانو هدي اد قف كي هالكا ايو جرا شير غري ويدان فايدة دي نمحاية تاي وانا نسكين ولا سارو ويا مركا وايران اني ولا تورو ويا مركا وحيابا كالي تدكاسي كو افلقادون ايان شعب كري سوما لانا شير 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 باكور الفتان ودون كدو لقرسي سان هالا شير غري برنامشكن عوا حقيقة أيها المكشّكين لنا وحي المكول هذي دولنا قفكي حق هيانا تلفن كميش شكو قرن وسوق وقصوي عكرا ها حق بدل ما نيا ساق تقالك مركود عيي والسوتشي ذي وأنا للسعودي حال دول كيمريسو حق تينا وانو هينا وكذا هذي سودو marka fadlan dadka tabaaleysana ha loo gurmado dadka tabaaleysana ha loo gurmado ki aan halka dollar heli kareynin shaar iyo suwaar ha ku caawiyo kabo ha ku caawiyo haalna loo gurmado dadka dhinacan kalena dagaal ayaa la inoo soo qaaday inagoo dadkeeni u gurmanayna oo xaaladu ay marayso waqti in la iskargaaray ahayd ayaa la isku soo duulayaan fadlan intana barnaamijka gudagalin dhamaantii iswala gaarsiiyo la sheer gareya wa alaykum assalaam soo dhaw wa alaykum assalaam soo dhaw sheena sheer gareyno ku dhufo cid la macaayo xaqiiqada taaloon baa la sheegaya dadka caayay waa dadka ay maskaxdu xog u dhimay yihiin laakiin xogta rasmiga ah meesha taala ama sida xudheeceen ayuun baan u banaanka soo dhigeyna هذه الشيرة وحاس كيلا لسان إن العيد أيضاً أنا وحني ولا تدرم يا إن أيضا دد عين لكن س وحاتين دد قاركان دد كنا هلو جرمدو فضلا هلا لو جرمدو دد كأبار دو فانا دو خدعين سقالي توما كبيشة أي كده فتاي دواي شيحو قبضنيت هلا لو جرمدو دد كان يانا لقى شيء سني أوكي waxaan aawo barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa qodobka ugu koowaad waxa weeyaan ujeedada Puntland ay dagaalka ka leedahay waxa weeyaan koow Cabdiweli Gaas oo waqtigii doorashadiisu ay soo dhawday rajo badan aan ka qabin in uu ku soo noqdo madaxtinimada Puntland كو وتيدد لابات اي كليهين waxa weeyaan maadaama oo xuduud ka garo way caasimada u ahay ay Soomaaliland xadkeedu ku yaalo ay u arkayaan in ay khatar badan ku tahay that's why jacayl ay u qabaan ma aha beelaha degan Sool iyo Sanaag jacayl ay u qabaan ma aha iyo waxa ay ka rabaan in ay u soo durqaanay xadka halkan keensada ma aha ujeedo kale oo ayagu ka leeyeen sidii garowe iyo maamulkoogan ay uga ilaashan lahaayeen iyaga oo isla Soomaaliland bay nigu soo duuli doonta ama arimo noocaas ah ee jacayl halkan u qabaan ma jirto eegan iyo dhulkan dagaaladu ka socdaan muddo badan bay joogeen hal ceel kamay qodin hal MCH la kamay dhisin hal iskool la kamay dhisin ashuurtana meesha way ka qaadanayeen haddii ay rajo ka leeyihiin ama ay ka naxayaan waxay ahayd in ay u qabtaan
baahiyaha aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Ujeedadoodu markaa ma aha in ay rabaan dadkan ay isku isirka yihiin inay isku dowlad noqdaan, inay rabaan ma aha. Way ka qoto dheertahay arrintu. Arrintu way ka qoto dheertahay. Ujeeddo fog baana ka leeyihiin. Marka waxa ugu weyni waxa weeyaan Cabdiweli Gaas, fadlan sheer garaya barnaamijka. Cabdiweli Gaas oo aan soo noqonaynin, oo haddii ay doorasho dhacdo halkaa ku waayaya, dabeedna isagoo raba in loo kordhiyo muddo kordhin ayuu arrintan ka raadinayaa, isagoo markaa masaakiinta maalooba lagu dilayo dagaalka xaqdarada ay soo qaadayaan, isaga waxba kama geelin. Isagu ujeeddo ayuu dagaalkan u abaabulayaa. Sababta ayaa ugu weyn oo isagu ka leeyahay shaqsiyan. Fadlan sheer garee barnaamijkan. Ujeeddada ugu weyni waa inuu muddo kordhin helo Cabdiweli Gaas. Waad la socotaan, haddii aanu guuldaraysan miyuu caytami lahaa ummaddan oo sheekh iyo shariif leh? Miyuu oran lahaa waa wuxuush? Miyuu oran lahaa waa horor? Waa maya. Muu ilaahdeen taa maxay kuu cadaynaysaa? Carada iyo guuldarada ku dhacday ayay taasi kuu cadaynaysaa, inuu halkaa ku jabay oo siduu filanayay ay ugu dhici weyda. Fadlan sheer garee qofka soo soo gala. Fadlan sheer gareeya. Waxa weeyaan haddaba ujeeddada ugu weyni Cabdiweli Gaas halkaa ku fashilmay uguna ku jabay. Markaa waxaan mujtamaca reer Soomaali aan u sheegayaa dagaalka Saaka haddaan u soo dadigo oo halkaa qodobka ka gudbo, khasaaraha soo gaaray. Khasaaraha soo gaaray dhimashada Puntland. Talo imisaad soo oran kartaan? Dhimashada Puntland soo gaadhay imisaad ku qiyaasi kartaan? Qofkiin garan karayaa ma jirto. Qofkiin garan karayaa ma jirto. Dhimashadu 64 bay maraysaa. 64 dhimashada Puntland soo gaadhay maanta. Dhimashada Puntland khasaaraha ka soo gaaray dagaalka 64 ayaa maraysa. Dhaawacugu waa 24, waxa weeyaan dhaawacugu waa 103. 24 waa la qabtay. 24 maxbuus baa la qabtay oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Somaliland. 103-na waa dhaawac. 64 waa dhimasho. Waa Puntland waxaa intaasi soo gaadhay. Waxaa kaloo la hayaa taliye ku-xigeenkii ciidanka Puntland oo ahaa magaciisa la yiraahdo Muxiyiddiin Axmed Aw Muuse, isagoo dhaawaca ayaa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa 6 gaari oo tiknika, halkaare iyo hal beebeena oo laga gubay. Taasi maxay ku cadeynaysaa? Inay halkaa ku jabeen oo ku reeqmeen. Ujeeddada u socdeenna waxay ahayd uun dadka dadkoogu dhibaataysan ee u gurmanaya ka faa'iideysta. Laakiin silmaqabe Allow Sahan baa la yidhi. Silmaqabe Allow Sahan baa la yidhi. Taasina way ku jabeen oo dagaalku ciidanka Soomaaliland 3 jihe ayuu fadhiyey. Markii ay tallaabadii horeysa soo qaadeen ayaa ciidanka Soomaaliland 3 jiho oo mid yahay mid daragtiya iyo 2 baalasha ah. Dabeedna rasaastii iyo BMK iyo wixii ku dhacay way kala garan waayeen halkuu ka soo dhacayo iyo halkuu u socdo. Waad garan kartaa ciidan qabiil lagu soo kaxeeyo la yidhi qabiil baa tiidiin oo guguura dad kala ku duuleynaa iyo dad qaran iyo qabiil ruta markaan isku sheegno iskuma dhigmaan. Halowda walaal ii kaadi, halow umaan soo gelin inaan hadalkaaga qoro akhristo, umaan soo gelin inaan xogtayna siiyo ayaa halka u soo fadhiistay. Anu xog baan bixinayaa inaan cid la yooyo tama, umaan soo gelin inaan cid la sheekaysto, umaan soo gelin.
ciidanka Puntland wax la socda dadyo kale oo aan deegaanka ee Puntland ma ahe kasoo jeeda qabiilka Fermaco oo iyakana loo habar wacday qabiilka Fermaco oo kasoo jeedo oo loo habar wacday ayaa iyakuna ciidamada ka mid ahaa waayo inta Puntland la yiraahdo wad garanaysaan dadka deegaanka halka khasaare weyn ba maanta ka soo gaaray Puntland taasina waxay cadeynaysaa taatikadii iyo ciyaartii ay Farmaajo u ciyaarayeen arintana waxa ku lug leh Farmaajo iyo dawladdiisa ayaa dabada ka riixaya oo waliba aynan ogeyn dadka degan banaadir Jawhar Beledweyne aynan ogeyn macnaha xogta ka dhaxaysa ama sirta ka dhaxaysa Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo ee dagaalkan ku saabsan waa laga qariyay dadka kale ee degan Muqdisho degan Jawhar Beledweyne degan Baydhabo degan war iyo wacal kama hayaan madaxda halka dawladda ku jirta laakiin arinta waxaa isku og Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas waxa ay ilaa cadeynaysa magaalada Kalkacayo magaalada Kalkacayo la yiraahday waa hal magaalo Soomaa maxaa keenay in la kala qaybiyo please share dhar ee Soomaaliland hadii kale qof kasto ree Soomaaliland oo garanayo oo halka share gareen waaya meesheeda waan ka tuuraya ogaada hal faa'iido loogu leeyahay dad ee share gareen hadalkayga share garee dhamaantood fadlan share gareeya ujeedada ay dagaalka ka leeyihiin bal inagu ka hadlaynaa waxaynu ka hadlaynaa khasaaraha soo gaaray waxaynu ka hadlaynaa kaliya guulaha ciidankeenu gaareen intaas maynu ka hadlaynaa inagu cidnaba ma caayeyno cidna waxba kuma sheegayno cidnaba ma oranayno wacaynkaayo wacaynka laakiin siday isku soo urursadeen iyo siday u socdeen iyo siday u jabeen umaynu ka hadlaynaa waa intaas weeyaan diid ama diid ama doon aday ku talaa anigu xaqiiq baanu ka sheekaynaa okay waxaan soo dadagaynaa haddana haddii aynu taariikhda dib ugu noqono oo aynu bal dib u noqono waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ayuu ka noqday Soomaaliya fadlan sheer garee qof walba anigu qoraalkaaga kuma deelayo manaaqisanayee pointigaan ka hadlayo dhageyso saaxib haddii aad dhageysanaynin iskaga bax meesha waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimiday Puntland maalintii Puntland imanayay waad ogeydeen qaabkii loo soo dhaweeyay iyo sidii loola dhaqmay heer waxaad gaadheen inay intay taswiirtiisii dameer ku dhajiyeen dameer ayay ku dhajiyeen boorkii ay kusoo sawiray Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaad xun bay kula war yimaadeen dhulkay la dhaceen mayna ixtiraami in uu yahay madaxweynahoogii xitaa may ixtiraamin meeshan waxyaaba badan oo istu huursan ayaa inuu banaanka soo dhigaya cidnaanu kuma filgaadoonayo been bay Soomaali isku sheegtaa waxay isku sheegtaa dad qabli waa dadka ugu liita weyn Soomaalidu anaa ku sheegaya anaana ah Soomaali waxay yihiin anaa garanahay ninka cadaanka waxba ka garanayo Soomaali okay dabadeed waxa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaad weyn laga loo rimintay in habeenkii xafladdii uu fadhiyay calanka ay leeyihiin marna waan haysanaa marna ay diidayaan may soo dhigane koogii ay ku bareejeenayeen Soomaaliland ayay hablay intay ugu soo labiseen xafladii la soo fariisteen midiyahana way ku jirtaa Google YouTube-kana ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo garnaqsanaya oo leh caawa maxaa calankii meesha u keen weeyaan okay maxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu meeshii ka baxay Farmaajo madaxweyne ka noqday
hero baa laga dhigay, way soo dhaweeyeen, wax walbay ka dhigeen, xitaa ka dhigaysana waa dadka uu ka soo jeedo iyo Puntland weeyaan. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa markaa isagu? Ma dameer buu ahaa? Ma xoolo ahaa? Miyaanu ahayn nin lamid a muunan ahayn? Marka meeshani waxaa inii sheegaya wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo waxa ay ka sheekeeyaan waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Faankuna ma u qurux badnaba ibni aadamka. Xaqiiqada inuu qofku sheego baa fiican. Qof follow bal waxaad samaysaa YouTube-ka gal. Soo dhaweyntii waxaad eegtay Xasan Sheekh Maxamuud markii ay boosaasay dhulka imanayay Puntland. Iyo markii farmaajo imiday farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya unbaad ka tusaale qaadan kartaan halkaa waxa yaala. Waxaa ka tusaale qaadan kartaan kaalkacayo waxa kala qaybiyay. Kaalkacayo maxaa kala qaybiyay? Dee ciidid reerkiisu may kala qaybin. Ciidda kala qaybisa waa la garanayaa. Ciidda kala qaybisa waa la garanayaa. Ciidid reerkiisu may kala qaybin baan kuulay anigu. Laakiin ciddii kale kala qaybisa waa la garanayaa baan kuulay. Haddaad fahmayso iyo haddaad fahmayba. Fadlan sheer gareeya barnaamijka. Okay. Ciidanka Soomaaliland waxaa la gudboomaa meesha taalla. Ciidanka Soomaaliland waxaa la gudboon inay xadka sida soo taabtaan, inay soo noqdaan lama baahna, in la yiraahdo waa waan iyo wax la yiraahdo anigu ma qabo. Arrintan in lagu kala baxo oo xaqiiqada la taabto ayaa loo baahan yahay. Haddaan anigu imika yiraahdo kaba soo qaad, marka iyo reeraha la yidhaahdo Biyamaal iyo Qubays haddaan yidhaahdo Soomaaliland bay ka tirsan yihiin bal ka warama. Ilaata ay wadaan waa taasi. Maay suurtagalaysaa? Miyay suurtagalaysaa inaan Biyamaal u yeedho oo yidhaahdo waa Soomaaliland waxay soo raacayaan, marka inaan dhulkay ka degaan deegaamadii degaan inaan yidhaahdo waa caynkaas? Waa no. Ilaata ay wadaan waxa weeyaan waa laas caanood iyo sool iyo sanaag, waa daarood bay aaminsan sooma. Okay, haddaan Biyamaal iyo Qubays aan idhaahdo ka waran oo koonfur Soomaaliya degan, war waxaan soconayn de weeyaan. Kilika shanaad dadka iga degan ow bare degan xasaali degan, xarshin degan, haddaan idhaahdo dadka xarshin degan iyo dadka degan oo bare, haddaan idhaahdo waa Soomaaliland, haddaan idhaahdo ka war. Dadka Jabuuti degan haddaan idhaahdo waa Soomaaliland ka war iga degan. Waxay dadku ku marmarsoodaan Gumeysi iyo Ingiriis baa dhigay bay idhaahdaan, oo Ingiriisku wuxuu dhigay waa qalad bay idhaahdaan. Been baad isku sheegaysaan. Adduunyadu waxay ku kala joogaan xadkii la kala dhigtay bay ku kala joogaan, ama gaal ha dhigo ama muslim ha dhigo, xadkii la kala dhigtay ayaa lagu kala joogaa. Maxaa been la isugu sheegayaa? Anagu cidla ma caayano, kii caytan ayaa isaga u taallaa. Anagu cidla uma joojino. Soo ma garan? Isaga u taallaa qofkii ka xanaaqaya. Kii ku farxayaana waa ee la fikirina waa okay, waa soo dhaweynaya anugu. Ka xanaaqayaana waxaad haysa soo dumi iyo cirka lagu soo dumi annaga. Anugu waxaa uma joojiyo. Anugu Ilaahay mooyaan ibni aadankama boqo. Ibni aadana uguma haybaysto waxa anugu aan aaminsanahay iyo waxaan arkaayo iyo wixii qaladan arkaayo iyo wixii saxa. Kanaa saaxiibkaaga ku ixtiraamo waxba ha sheegina ma aqaano anugu. Asalaamu calaykum. Wasuul sheer gareeya, sheer gareeya, fadlan sheer gareeya.
anugu lama sheekaysanayo umana jawaabayo dadka reer Soomaaliya waxay soo qorayaan iyo waxay leeyihiin iyaga u taala micna aniga ima sameynayaan oo waxa la yiri hore loo yiri faras at saarantahay dhuusadii sumay ka qaadaysa faras at saarantahay dhuusadii sumay ka qaadi waxba kama qaadaysa fadlan hala sheer garayo barnaamijkan sheer garayo fadlan wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawow waxa weeyaan hadaba aragti un baa la dhiibanayaa ujeedada kale ee dagaalka haddii ayaan weyn ku wada jirnaa ku guda jirnaa wali dagaalka sababahan ay u socdo dhan hadda waxaa jirta wala hadal u socday Soomaaliya iyo Soomaaliland iyagoo kala ah Soomaaliyadii Talyaanigu waqtigii gumaysan jiray iyo Soomaaliland Soomaali Ingiriis ku joogay. Okay, wala hadalkaasi maamulka Puntland la ilaaday meel kama soo galaye wuxuu hoos tagi doonaa dowladda Soomaaliya federaalka. Halka waxa ka galay masayr wax la yiraahdo waayo waa masayr haduu ku galo adoo nina demeelo xun buu kula galayaa haduu aad masayrto adoo nina sheer gareeya fadlan qof kastoo soo gala sheer garee qofka reer Soomaaliland halka sheer gareen waayo ama aan garanayo ama reer Boormow caawa dib baan u eegayaa waan ku tuurayaa waayo faa'iido bay iguma fadhiidaniga hadal hadalkayga meel la gaarsiinay okay waxa weeyaan ujeedada waxa weeyaan daba sidan arintaa u kala dhigdhig lahayn caawa arintaasi sidan u kala dhigdhig lahayn weeyaan qofkii xog hayaana uu isoo wici karaa qofkii xog haya uu isoo wici karaa xogtu hayana waan gudbin doonaa waa ka qaaday soo dhawaada sheer gareeya fadlan sheer gareeya hala sheer gareeyo sheer gareeya masayrku waa sheexun weeyaan masayrkuna waa sheexun okay hadaba anigu waxaan qabnaa ciidanka Soomaaliland arinta la gudboon ee aan soo jeedinayna waxa weeyaan arinta aan soo jeedinayno ee la gudboon waa inaanay soo noqon waa inay hore u sii noqdaan waa inaanay soo noqon waay ciidanku way ku niyad jabaan haddii guul ay gaarin la yiraahdo dib uga soo noqdaan waa tii sabab-sababkii ku dhacday dawladdii Soomaaliya barigaan ku jiray jirnay tii ku dhacday oo kala ku dhacday niyad jab ciidanku haduu ku dhacana hadhow tola siduu guulo kale u gaaraa way adkaataa siduu guulo kale u gaaro way adkaataa fadlan dadka reer Soomaaliland waxa ka codsanaynaa inay dadkii tabaaleysnaa ee duufaanadu ku dhaceen inay u gurmadaan kaalintooda ka qaataa inayna ilaawin dadkii dadkoogu ka dhinteen qaadana loo ururiyo qof walba garab istaagto wixii tamartaada hana ilaawin taas hana ilaawin inaad caawiso Soomaalilandarka duufaanadu ku habsadeen okay ciidamada Soomaaliland anagu waxaan soo jeedinaynaa kaalintooda ay hadda kaga jiraan ciidanka qaranka inay halkaa ka sii socdaan xadka ay nolol leenahay garowe ee Soomaaliya in ay toos u soo taabtaan anigu taa waan qabaa dadku waxay leeyihiin waa dhiig baa daadanaya maxay baa daadanaya anigu dhiigga goormud marka adigu aad intaa qof waxba ku dhimin ama qof ayna waxba iniga dhaxayn aad ku duusho kaasan waa qaaray inaad dhiig daadinayso kaasi baan u aqaanaa inaad dhiig daadinayso laakiin marka adiga dhulkaagii iyo dadkaagii la soo weeraraayo
dadkii meel wala deganaa maxayba loo kala kaxeynayaan balad eeg dadkani inay xitaa soomaalinimadan ay rabaan hadday ka dhabtahay baan inii sheegaya anigu soomaalinimada hadday ka dhabtahay dadka soomaaliya jooga hadday soomaalinimada ay raadiyaan ay ka dhabtahay dadka soomaaliland ku nool marnaba may kala qaadeen xumaantoodana kamay shaqeeyeen isku dirkoodana kamay shaqeeyeen cayidoodana kamay shaqeeyeen inay dadkaasi wada jirkooga ka wada shaqeeyaan ayay ahayd si iyagu natoodooda u hagaagto si ay tooduna u hagaagto laakiin waxaad arkaysaa dad soomaalinimo kuu sheeganaya midnimo kuu sheeganaya kuu soo duulaya ku aflagaadeynaya xumaantadaada iyo dhibtaada ka shaqeynaya bal maxaad wadaagaysaan kaa meena gaalku kuu dhaamin gaal maxaasta kuu dhaaro kuu dha ilaaliya miyaanu dhaamin susiid kuwa saamulayn markaa been baa la isku sheegaa been baa la isku maaweliyaa waxyaaba badan baa qaldan waxa qaldanna waa la garab iminka laba qof baa islayn labadii qof kii qaldanaa iyo kii saxsanaa midnaba loo kala sheegi maayo la odhan maayo adaa qaldan iyo adaa saxsan labadiina waa qaldantiina heshiiyon baa heshiiyo halkay naga daaya ma hadde in la yidhaahdo adaa qaldan adu waa saxsantay adaa qaldan raali geli wuxuu kaa haystana si fadlan sheer gareya fadlan hala sheer garayo reer Soomaaliland hala sheer garayo barnaamijkan fadlan hala sheer garayo iska daaya iska caytamaan anigu cayday waxa waxba nagama qaaday cayda ma kolayna marmarinayaan ya cayda suku maaluuba ka caayo madaxdoodiibaa wuxuush inugu sheegaysaa horar inugu sheegaysaa markaa maxaabadii shacabkooga inuu malaynaysaa adigu waxbaa ka soo qaadina an waxba uma arko waxba anigu uma arko taas niman dhan oo madax sheeganaya ayaa wuxuush iyo horar sheekh iyo shariifba ku sheegaya waxaa inii sheegaya dagaalkan markuu iclaaminayay cabdiweligaas wuxuu yidhi eeg dembiga uu galan ii sheegaya iyo akhlaaq xumadan idii sheegaya culimmadu waxay fadwoodaan mid beena buu yidhi fadwo beena ayay fadwoodaan buu yidhi laakiin anigu waxaan inii fadwoonayaa buu yidhi ninka dhulkiisa dhacsan waaye buu yidhi ee ka qaybgeli waaye dagaalkaasi waa ehelu naar buu yidhi eegada waa ehelu naar buu yidhi naartuuna galayaa ninkii dagaalkaa gale ee ku dhintaana waa jannadu galayaa buu yidhi eegada culimmadii wuxuu ka dhigay fadwo inay beena soo saaraan oo halkii siyaad bara laga raacay weeyaan ogsoodi culimmo la aflagaadeeyo wax laga sheego xageenu ku aragnay haddaba faan waxba tari maayo farda la iskugu hayaan waxba la iskaga faani maayo nin walba ciisaantiisa banaanka ha keensado banaanka ha keensado soomaali way rayoonaysaa soomaali waa nahay jisiyadeeda aniga waa soomaali laakiin soomaaliland darbaanahay qasab maaha inaan soomaaliya aamino waxay aaminsan yihiin dee dadkaa soomaalida maaha qasab milyan dad gaaraya etoobiya iga degan haddayna ka wabandayn de etoobiya ayay la joogaan ma waxaan odhanayaa gobolka awdal bay ka tirsanyin miyaan odhanayaa waa maya jabuuti baa dad iga degayin qowmiyad dhan baa iga degan ma waxaan odhanayaa warkaa waa gobolka awdal bay ka tirsanyin macquul maaha
dirnimbu wuxuu ka sheekeynayaa taarood baan isku nahay buuri cumay amay wuxuu ka sheekeynayaa wadba qaysan sidaas sala isku gulaaqsiyay u jeedadan iyo waxaan dhan waxa dam loo leeyahay wada hadalada socda ee Soomaaliland ee libinta ku heleyso oo carqadeel carqalad laga hortagayo laganu shacabka Soomaaliland hal mid baan leeyahay waxna waa wax banaanka kaaga yimaada waxna waa wax gudaha waxa loo baahan yahay wixii gudaha yaala in faraantaad ka qaado waxa banaanka kaaga yimaanaya inaad mid ka noqotid maaha inaad ninka guusha iyo libinta kuu keena inaad docdiisa ka weerarto oo dax ka weerar noqoto inaad dac ka weerar noqoto waa laga qurux badan yahay waan arkaa dad badan dad xoogaa dhowr qof oo wareersan oo jihay haysan oo halgay u socdaan aan la garanaynin oo meelahaasi ka sheekeeya oo dadkaas sacabka u tuma war haday faa'iido Soomaaliya leedahay anaa tagay Muqdisho aniga igoo i weydiiya wax waxba iima yaalaan daaniga anuu been ma sheegi karaya ma sheegi karo been anaa indhaha ku tagay soo arkay ay waxba iima yaalaan maxaa ku filan ya been baa la isku sheegaya Soomaali baa la isku sheegaya waxaad u tan qoran ninkan Ciise la yiraahdo waxa uu ma joojiyay maxaa laga soo dalta dad sheeg gareen iskaga bax anaa ku barayna may telefoonkayga soo wac wixii xog aad hayso halkaas aan ka sii deyn doonaa saacad sawad fiicantii anigu waxa ma joojino okay aanu soo noqdo barnaamijkayga barnaamijkaanu soo noqdo waa la socotaan taliyaha magaciisa taliya ku xigeenka la qabtay magaciisa meel ku qorta miskiinka waa la soo galaafta aynimow baa lagu soo dagaal galiya xaggan iyo xaggan ba muu eegin haf iyo goobu soo yuri tabeena dagaalku soo galay soo dhaawac maanta la yahay muxuu faa'iido wakaas bal muxuu faa'iido Cabdiweliina gurigiisa uu fadhiyay bal muxuu faa'iido ya arutiisi iyo islaantiisi uu maanta ba halka ka fadhiyay soo dhaawac magaciisa waxa la muxiyadiin aadan aw muuse magaciisa waxa la yiraahdaa Muxiyaddiin Aadan aw Muuse la yiraahdo dhimashadoodu waxay maraysaa 64 dadka la qabtay waxay maraysaa 24 maxaabiis oo laga qabtay dhaawacu wuxuu marayaa 153 lix tignika laba kaaro la gubay maxay faa'iideen way soo diiqeen Soomaa way soo diiqeen meesha ma aroos baa loo imanayay meesha ragba gandaas gelinayay okay anagu kuma faraxsanayn dhimashooda laakiin maxaa u diiday inay dhulkooga joogan warsool iyo sanaag yalla asqore dhulkaasuna waa Soomaaliland ma been baad isku sheegaysaan adar kismaayo soo goyn karaa marka ma soo goyn karaa way ya ma soo goyn karaa waa maya
af gooye ma soo goyn karaa, waa maya ma soo goyn karo. Ilaahay meel buu ku abuuray, ilaahay meel buu dejiyey dadka, halkooga ha deganaadaan, halkooga nabad ha ku qabaan. Maxaan u dhibayaa? Waxaan u dhibaa iska yar. Shan Soomaaliyeed bad ka sheekaysaan, maxaa shanta Soomaaliyeed u haysaa? Bal ii sheeg, maxaa u haysaa? Qofka ka fikirka duwan baad caayaysaa, wuxuush baad ku sheegaysaan, dhiiggiisii baad xalaalaysanaysaa. Bal ii sheeg, Jabuuti maanta halka ay taagan tahay may taagnaateen haddii ay maalintii midnimadii iyo wixii laga sheekeynayay khuraafaadkii iyo beentii la isku sheegayay hadday ka mid noqon lahayd? Wallaahi inay Jabuuti maanta sa ahaateen. Kilka shanaad maanta horumarka iyo nabadqabka ay haystaan may haysteen, been baad isku sheegtaan. May haysteen qolada ku nool Kenya Soomaalidii, may haysteen amniga iyo nabadda iyo wanaag ay haystaan, been baad isku sheegtaan. Dib ma haysato, cidna ma gumaysato, been baad isku sheegtaan. Waryada anaga been loo sheegina, been baad isku sheegaysaan. Maxaa u haysaa, maxaa ugu yari? Muqdishada been walba qarxinaysaa, maalin walbaad ku boosaaso dad ku dilaysaa, maalin walba dadka soo mishimaysaa. Maxaad u haysaa? Bal ii sheeg. Bal waxaa u haysaa ii sheega. Wax allaala waxaa u haysaan ma jirto. Ay, qofka markaad wax wanaagsan hayso ee uu kaa faa'iidayo ayaa la yada kaalayo waxaan igu darso. Qofka wax wanaagsan markaad u haysaa loogu yeedhaa. Kaalkac ayaad kala qaybisay, kaalkacayo ayaad laba u kala qaybisay. Markaasaad rabtaa dad kale oo degan oo nabad haysta oo wax walba haysta inaad u yeedho, adoo isiri wax u socda, wax xishooda. Soomaalinimadan dhowrna saaxiibteena ka soo garaacdee, markaa soo garaacdo ma kaa qaban. Wala soo garaaciba. Wa calaykum assalaam. Been baa isku sheegtaan, Soomaalidu been baa isku sheegtaa. Aniga kuwa aan ka dhashay ama aan la dhashay, haddaan khuraafaad iyo been ku arko, anigu uma qarinayo dee, umana qariyo. Xaqiiqada lagu noolaadaa, ibni aadamku waa inuu ku noolaadaa runta. Waa runta inuu ku noolaadaa fiican. Waayo haddaad runta ku noolaato, adiga ayay ku anfacaysaa. Inaad been ku noolaato maaha. Calaykum assalaam. Dumarkaad been u sheegtaan, dumarkaad been u sheegtaan, caruurtaad been u sheegtaan, kuwaad dhashaan ayaad been u sheegtaan. Maxaad aniga markaa ii sheegaysaa? Aniga maxaad igu soo kordhin? Ummad kaloo meel kala degan maxaad u soo kordhin? Oo dowlad haysata, oo wax haysata, oo nidaam iyo system haysata. Hay, maxaad aniga ii soo kordhinaysaa? Waa khalad ba, adeer khalad ma. Qalad maaha, waa sax walaal. Calaaya xal ujeedada iyo gunaanadka hadalkaygu anigu ma inaan cidna wax ka sheego oo aan toos personal ama aan aflagaadeeyo. Ma jecli, mana dhegaysto dadka kacaaya, mana akhristo, mana eego, mana qiimeeyo, kumana mashquulo. Laakiin anigu in aan wixii aan arkaayo aragtideeda iyo indhahaygu isiinayaan iyo garaadkaygu isiinayo ayuu baan soo bandhigaa oo aan sheegaa. Soo ma garan? Xaqiiqada inaad ku noolaato isku day, ha been ha ku noolaan. Been ha ku noolaan, naftaadana been ha u sheegin. Weligaas anu taasaan kugula talinayaa.
على أي حال وحويا خسارها هالكاسين هو جد بينا خسارها هالكاسين هو جد بينا وحنا جد بينا وحنا جد بينا ها وحاتا صوص على بري يويك الصوص على وحدة عطونا محل سليدي محل فلسان محاد فلان إيسان إنا دعيان والتالك مقردنا أوكي وكهالكا 417 كاليقالكا 417 كاليقالكا 417 وكدر 7 وكدر 1 كا 7 كحيسي بس لابا عشو كبعدي محاف لنا إنسان بس لدي تقال خلينا سوق عالم بقرشين أيام حقوقها رهينو أن كهلاينو شعب ككل الجروة أديدن لبعض دوني كاس عبدولي كاس أهور سيريو حقوقها ينسين أيام يأباب كسعودا وحوي أيام لوضع عشست ويك أصوص أصهر ريا أصوص عدا تقال خلينا سوق عالم بربان oo gaadma dagaal kale oo gaadma inay soo qaadaan bay rabaan marka waxaan u sheegaynaa dawladda shacabka intuba inay fojignaadaan shacabka eeriyada joogana inay ka fojignaadaan aagaasi dagaalada ka socdaan ayna ka soo duqan kulli guusha waa la gaaraya waqti dhow ayay shacabku deegaanka ugu noqon doonaan waa xaqiiqtaas waa xaqiiq biyo ka dhibcaana niki diidaya niki doonaya isaga u taala ciidanka Soomaaliland xaq weyn ay soo taabtaan ka halaga digtoonaado wiiga soo socda weerar bay soo qaadayaan u fiirsada anigu waxaan xasuustaa oo aan akamid ahaa dadkii wararka qoreeyay weerarkii ugu horeeyay ee Las Anod markii uu daayrayaal xunka kaayay Ramadaan bay ahayd way ku jabeen Las Anod wakii qacantii Soomaaliland soo gashay dagaalkii kale ku xigay Ramadaan uu buuha markasta Ramadaan bay soo qaadaan saacadda ay soo qaadana waa 5 subaxnimo 6 subaxnimo weeyaan waa xilli ay isleeyeen ciidankan uu hurdaa waa qaafi kartaan waa jiri kartaan bal maxaa u diiday maalinka cad inuu soo weerartamo ninka ragii demaan cad buu banaanka iskeenaa haddu wax isla hayo weeyaan banaan maalin cad buu banaanka iskeenaa laakiin looma soo dhumaalaysto waxaan ugu leenahay war shacabka masaakiinta ee aan maalin walba 5 qof iyo 3 qof oo aan wariyow caal ka hay inta soo kaxaysa aad meesha ku dilayso abdulliyow war halkooga u daa war dhulkooga u daa war intaas way iniga badan tahay inta budlaan la yiraahday way iniga badan tahay ee waxa ini wada ee aad u soo ordaysaan ee aad raadinaysaan ma garanayno anagu ma garan karno dhulku ka balaaray cidba ma yaa deganba dhulku waa balan wasag xad geed ma laha ay 4 kilometir 100 kilometir sideed ayaa soconaysa oo aan cidba ku nooleen hadii ay dhul wax tarayaan dhulkaas buuxiyo oo dadka ku beera maxaa kaga soo ordaysa halo ها هلو عليكم. عليكم السلام والله في عيني والله في عيني حقيقة سؤال لسا ما يوان كتيرا ايه وان كتيرا ها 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 واروح اكو والله نبوح كرر باطا يوح الله صادق قولي ها
هيا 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 صح هيا وقرتي والله ما قلي يا سما ما مقلي سنعود كقف كهليا سوق ولا كان لينك مقلي يعني كان أجيال لنا ما لا مقلي يا ما مقلي سان السوقرا ها كسعو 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 السودان وان كمقلي يا وان أركي السودان إلى كسعو هذا يسوسي وعلو هذا سوري قف كهوا كجواي أنا قراعي هذا السيادو لغي ستان أفكار تيسا إيو حقيقة دو سونا الشيغ إيو فورسيس والله اللي قد دايا لايف بان كوتش راي تليفون كاديكا سوق راعي سانا كاليقا دايا هاليقا دايا بليس قفكي ام برنامج شكا قيب قادرين هاليقا دايا اولا وكاقو ايكا سعوكا ود مرة سوام كار قال سودو شرقي فلان. واحد يجلي يفيد مبلغ هذه أي نما تعال كنا فصلت مع كذا صيد استور على واحد ليه يعني مبلغ ورد قال وحبي من مطر هيو. نعم. سومال لا بعيد كين وهالك وشو يحلو ده ولقيبه راح يتجيء واحد يبغى كم سمين هيو. نعم. ديجا يمكن هو ديجا كي تمرد سومال لا بلنا هاي أديكوا كده جيسا. قبيليسي أمد غير دارو أهدارو فأهدا لكن سمال لبي تقيم غيرها ليدي والله يستماك بيت الشيقية كاغتنا تيو الحكولي هاي لاس عرض بالله يستا إينا بالك ينسي الله يستر ما إن هاي ستاغر إلا هذا قولة شي سما كان عندنا لما هاي سنكرو قوي قبيل يرقو كبا السوق الله وبقول قفا أيان لقب سنك نبنا نوع مسنا هاي إينا روا تلي لابي بلو حمير يا لسو يستاقي كور هو رقوة ويد والله يسكتنا قبيل دان والله والله ما تقول كريم وحاي وحاسة قصب كوكا مركز كوكا هيريرا لكوميسرية قوم نبل لكوميسرية تباص سيدنا وروح وحاس كل شيء كينا يا سيب سيب وصح هيا وح ماضي ها قسعو قسعو
عيد ما في لما حكوا عيد تمت أساس ليه أسقناس يسخران يدك هسا عيد تما قف أفكارتي سيئة وحدك وش شايفين وصوب اللي قافي عن ما كان واحد في عم بقول حقيقة ما تعرفه وشين رونا نكتحله رونا بينو شايفنا والله ما تأمر في سمالة أنا أنا رجع جيسا هذا هو والله شيرو بدلان بقول كيف بقول رجع بدلان وبردي يسافتوا أه ورلاس عارض يطلعوا يكوس يبا ده أرنا قبل كسر تمورد الشمال لدي كتر سيهين تدك بحي هيدا يقول بحان تبقل كيبا سيديتا الشمال لا متابعتي هاي معاني خليف يددكو دي هو وينا يوضر نربان توا الشمال لاندر إني مدحوين النقضان بان قوة نادلك أي مدحوين النقضان إنه قاميان والشمال لاندر يكي ورسن قريبا نكي ديدا يا نكي دونا يابا ومدح ديني والله هو الشمال لاندر لكن إنا عبرو شاكو ايك مقرانا سميدا كلاي إنك ودك حدودين وكلا لحي فالوضك وين الشوق اللي دي ولدي سياد برحي تابره اي ودك المقرانا سايكو فرينين ودك الدين وصول الله عمني خيرا اتشيق يسئي إلا إيا هالكا إيا لكرو وهالكا أجار كيدا دكين ميا عرقت إلا هذا خود الشيخ تابره قاسي حبد دهور وسعوتي ناي كيدا دلقى الشيخ حبد كوميس ناي مركا دكي أولياشي مركا الله عرشتين مكوضي يقولت رأيتت تري ora qayibe oo kala dhaantiga soo jeedi jiray wuxuu ahaay odayaashi Soomaaliya wax ka saaxay ilaa tiibooraba ilaa YouTube ay ahayday buruco iyo systemkii Soomaaliya dabiilada la isku keenay qoryaha looga guray ciidan garan laga dhigay systemkii soo socoto dadina dadka Sweden soo baa aadiyad aadiyad marka wallahi walaalaha waxa ku soo gabagabeyn lahaa insha Allah warniyo oo dagaalka anagu hadan reer Soomaaliya ay ku mara faraxsanin dadka ku dhimanayna anagu muslim dhimanayna kuwan faraxsanin waxaanan leenahay dagaalka hal la joojiyo reer Budnaar oo dib uga noqdo oo dagaalkan ad ku baaqaysaan iyo aqtiyada aad leedihiin joojiya dadan rana diray oo qubaysiyo biyamaal iyo reeri kale Soomaaliya jooge dirta ku abtirsanay hadan rana kaalayay oo dhukoogan ku doodna ka waramay soo qalad ma noqonaysaa صح شير قريه فضلا صح okay wa ma santay walaal kullay waxa weeyaan marka walaal waxa leenahay wadiyo dagaalka iyo hawsha adag ee adabka ugu fooriyeysan joojiya dadkana la dhex koro Soomaaliland ciidankeeda iyo dalkeedana waliga xuduud buuray xuduud kuro murad mare xeerka hadan hadda ku sheegaysan taas waa halka qeyrkiina la shira oo u yeeda laakiin dadka kuwa dal jumuurada Soomaaliland la ilaahay xuduud baan waliga bakaran lahayn oo sigistigiha eegaan ma hawayaan kullay anagu fikirkan u aaminsanahay ama sida saxda ah aqliga saliimka sheegay waxa weeyaan warni walowba qabiilkaaga haduu qaybnaha ka degay qaybnaha ka degay ni walow meeshu degay ilaahay ku nabad yeelo ina ila Ethiopia uu degna ha ni walowba ilaahay aanta ka soo jeedo ila Ethiopia salkeeda degaa jigjiga degaa ila xashiba degaa haddana wakiilka shanada wadanka Ethiopia dowa saas weeyaan ya waanka weeyaan aqliga hadii aanu saw shaqeynaynin de waxa weeyaan qofkii marka gardarada wada inagu sheekina wala ma santay wallahi special wax aqta oo aqal gal ah oo samaysa war ugu mahad celiya walaal hadii ilaahay ka dhigo waxa ku salaamayaa okay adiga mudan walaal akay ku salaamayaa ay assalamu alaykum okay qof kale soo wacay okay oo Norway suuga da ay loo soo wac ama ka qabano markaas aad fikirkaaga ka dhiiban doontaa ha raygaaga aad ka dhiiban doontaa oo ka gooyn oo ma qalaysan kolle wiilkaasina fikirkiisa ayuu ka dhiibtay xuduudku sidiisaba isirmaha xuduudku isirmaha waa wax ay ibn aadamku ama bilaadmiga meel ku nool ay dhigtaan
haddii aad maanta wax ku heshiino oo ku yiraahdo halkaa hay soo dhaafin aadna halkaa joog, micnaheegu maaha waa ku nacebahay iyo waad nacebtahay maaha, adiguna halkaa ku noolow anuguna halkana ku noolaanaya. War walaal qaqabashay waxaa garamaaye telefoonka iga soo wac waa 400417. Inta kalena waad ku darsan kartaa, waa meesha ku qoran. Waxa weeyaan qabiil ama isir xuduud laguma noqon karo. Haddii lagu noqonayo adduunyadu iyo caalamka maanta aynu ku noolnahay sidaa ma u ahaadeen, waayo qabiil kastaaba ama jufo kastaaba cidda ay isku reerka yihiin ayuu raaci lahaa. Taasina ma suurto galayso, mana noqonayso wax macquula. Nin walooba meeshuu ilaahay dejiyey ayuu deganaanayaa. Soor iyo sanaag iyo laasqoray iyo dhulkaas iyo Hargeysa, Ceergaabo, Booramo, intuu waa Soomaaliland. Siyaasadda meesha taalana nin walooba siduu nin kastaaba siduu isagu siyaasadda u ciyaaro ayuubuuna dheefteeda iyo faa'iideeda uga helayaa. Siyaasadda adiga ay kugu xidhan tahay kuma xidhna cid gaara. Reer Soolna in ay madaxweyne noqdaan, dalka hoggaamiyaan, cid ka hortaagan ma jirto, iyaka ayay ku xidhan tahay. Dalkuna waa dalkoogii. Anigu waaba jeclaan aniga iyaku inaan isku meel ka soo wada jeesanoon Hargeysaan inaanoo bal dhinaca bal naga yara fadhiista, annaga hoggaamiyeyna wixii inanka ka dambeeya. Walaalow qofka Norway iga soo garaacay maada, Norway telefoonka iga soo garaacay uu soo dhacay, laakiin waa jartay. Waa jartay. Marka calaaya xaal waxa weeyaan, adduunyadu kuma dhisnaa xuduudkeegu Isir. Waxa Isir la yidhaahdii oo xuduudihii ma jira ee u ahadba intii isfahanta, hadba intii Ilaahay meel wada dhigay ayuunbaa ku wada noolaata. Walaal waxaad maxaa tiri walaal, reer Sool baan ahay maye, maxaad u baahan tahay markaa? Waanigoo kule lacag buu kugu yahay, maxaa kuusa, xagee joogtaa waaye markaa? Xagee joogtaa? Ma Soomaaliya, ma Yurub, xagee joogtaa? Wacalaykum assalaam, Idris Sheergare, fadlan Sheergare, xagee joogtaa walaal? Kolay umbalay maayo inaad Norway qofkay soo garaacay waa adiga miss callka soo maaha. Bal adigu qabiilkee tahay? Adigu haweemaaba tahay, maxaad qabiil ka fulaysaa? Waalaykum assalaam, what's up your favor? Tukarraq waxa weeye saaxiib, waa deegaan ka mid ah Soomaaliland. Anaa ku soo wacay suwadadu adeerigada iga soo garaacay baalkaasi. Walaal la suga ninkaa reer Soo